bismillaahi raxmaan raxiim daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya maamulka magaalada cirigaabo iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka somalilan oo ku dhawaaqay in sideed iyo tobanka meey ay ku xusi doonaan guud ahaan magaalada ciri gaabo iyadoo weliba kacdoon culusu ka socda magaalada waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin deg deg ah oo kasoo baxday jamhada dooneysan ay gacanta ku dhigto magaalada cirigaabo iyo sidoo kale iyagoo ku hanjabay weliba in ay mas-uulka u hadlay somalilan isagoo maxbuusa ay geyn doonaan duurka iyo duleedka magaalada iyo qeybaha ay ka maamulaan dhulka aaggaasi ee gobolka sanaag maxaa ka jira in warar culus lagu qaaday fariisimo kala duwan oo ku yaala aagga sabakaab waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey iyo sidoo kale hadallada kala duwan ee kasoo baxaya dhinacyada isku haya laascaanood shabaab waxay heshay fursadii ugu weyneed uguna muhiimsanayd ibi iyo sidoo kale sidii mustaqbalkooda uu kusii jiri lahaa iyagoo weliba helay dhul difaac adag leh doonyaha lagu daabulayo raggooda ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo goobaha ay ku wajahan yihiin muuqaalka shier garesaar lawadag saaiibada aragtideedn qeybta hoose noguraab aanu ku bilowna waxaa fariintii ugu adkay diray maamulka magaalada ciiri gaaba iyo guud ahaan gobolka sanaag kuwaasoo sheegay in sideed iyo tobanka meey in lagu xusayo magaalada cirigaabo halkaas <muchos> oo u muuqata in ay laba u kala jabta islamarkaana qeyb ka mid a ay doonayso inay haysato calanka baluuga ee jamhuuriyada soomaaliya iyo sidoo kale calanka qaatumaysteed si gobolku u muuqdo in ama loo muujiyo in cc uu ka tirsan yahay dhinaca somalilan maamulka kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen in siddeed iyo tobanka meey ay ku xusi doonaan magaalada gudaheeda sidoo kalena ay dhammaan gacanta ku hayaan ammaanka iyo sidoo kale maamulka guud ee magaalada maamulka ka jira magaaladaasi islamarkaana ayna xaaji nuur ayaa waxa uu sheegay in sideed iyo tobanka meey aynan jiri doonin cid gorgortan lagala galo cid gacanta ku hayn karta meel walba oo ka tirsan magaalada iyo guud ahaan gobolka sanaag gacan adagna ammaanka magaalada waxaa ku qabanaya ciidan kasoo jeeda beesha isaakh iyagoo weliba si dardarla u wadi doona sugidda amniga iyo sidoo kale fulinta amarada kala duwan ee kasoo baxaya taliska guud ee madaxweyne muuse biixi cabdi saraakiisha uu hadashay maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada ee magaalada cirigaabo ayaa waxay sheegeeen inay sii wadi doonaan waajibaadka saaran ee la xidrhiida xaqiijinta nabadgelyada kahortegidda iskuday walba oo la doonaya in lagu majaxaabiyo nabadgelyada iyo sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaab walba iyo tab walba oo ay doonayaan inay adeegsadaan dhinacyada kasoo horjeeda maamulkooda tani waxay noqotay tilaabo adag oo xasaasiya islamarkaana muujinaysa in somalilan ay xoog ku dardari doonto ama ku jiiri doonto cid walba oo loo arko in ay tahay mid gadoodsan ama mucaaradsan maamulkeeda saraakiisha ciidamada ayaana la faray amarka ugu aadka ah oo dhigaya in madaxa laga toogto cid walba oo isku dayda in sideed iyo tobanka meey iyo calanka somalilan ay diito dhanka kale waxaa si deg dega u hadlay saraakiil katirsan in jimhadda dooneysa inay gacanta ku dhigto magaalada lascanood ee gobolka sool kuwaasoo aan weli magaca rasmi a la bixin in islamarkaana u muuqda inay isku soo kaoabi doonaan jamhadda xoreynta ciiri gaabo iyo jamhadda xoreynta gobolka sanaag midkood sida ay saadaalinayaen dadyoo kala duwan jamcaddu horjoogo sare u hadlay ayaa sheegay in ay maxbuus ahaan u qaban doonaan mas-uulka u hadlay somalilan iyagoo weliba wacad ku maray inay sii dardar gelin doonaan qorshahooda dagaal iyo la wareegida guud ahaan magaalada cirigaabo ee xarunta gobolka sanaag hubka culus iyo midka fudud ayaana noqon doonaa kan xilligan diyaargarowgiisu u socday iyo arurintiisu intaba abaabulka ka bilowday gobolka sanaag ayaana laga cabsi qabaa inuu tigidada u siibo xasiloonidii somalilan ka jirtay sannadihii ugu dambeeyey iyadoo weliba taasi ay tahay fidno weyn oo qhatar keeni karta waa haddii dhinacyadu aynan si deg dega wax kaga qabanin xaaladda colaadeed ee dhinaca sc ayaa waxaa dhinaca kale u muuqataan ay isku ballaarinayso deegaanada kala duwan ee gobolka cirigaaba ayaana gartshay gorgortan adag oo la xiriira cidda gacanta ku haynaysa iyadoo weliba taliska ciidanka ammaanku ay sheegeen inay ka adkaadeen oo guud ahaanba magaalada ay ka saareen kooxihii sameeyey rabshadaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay kaga soo horjeedaan xukuumadda somalilan ee muuse biixi cabdi dhinaca kalena waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ciidanka ugu badnaa oo ka socda beesha warsangeli ay isku aruursanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka sanaag iyagoo weliba doonaya inay difaacdaan qeybaha ay kaga sugan yihiin magaalada ciri gaabo ee xarunta gobolka sanaag tani waxay noqonaysaa laascaanood labo ooreyna waxaa u jiray saddex dhacdo oo waweyn oo tani ay middii saddexaad noqonayso sida kacdoonka laascaanood oo gacanta muuse laga saaray magaalada iyo sidoo kale kacdoonka boorame oo weli taagan dad badna ay ku hanti beeleen kuwana ay ku waxyeelloobeen waxaa sidoo kale midka cusub ee u gubka uu yahay kacdoonka ciri gaabo kaas oo asna laga cabsi qabo inuu galaafto nafo badan islamarkaana uu burburiyo hanti iyo sidoo kale degaan nabada maadaama labada dhinacba ay isku biratumanayaan markan dhinaca kalena war ka soo baxay xogaga c c ayaa lagu sheegay in ay dhaceen weerareisdabajoog ah oo lagu qaaday aagga tuulada samakaab oo ka tirsan gobolka sool halkaas oo ay ka dhaceen weeraro jamhado iyo sidoo kale kooxo maleeshiyaad ay ka dambeeyeen islamarkaana ay ku bartilmaameysadeen dad shacab ah waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid muujinaysa in maleeshiyaad ka baxay saldhigyo kala duwan oo ku yaala magaalada cirigga waa magaalada laascaanood ee gobolka sool deegaanada ku hareeraysan ay ka dambeeyeen falalkaasi kuwaas oo ugu talogalay in ay qas iyo qalalasaba ay ka abuuraan deegaanada iyadoo weliba sheegay inay xoojin doonaan sugidda nabadgelyada iyo kahortegidda iskudayada kala duwan ee la doonayo in qalqal lagu geliyo nabadgelyada aagga samakaab samakaab waxaa hore kaga dhacay weerar ay fuliyeen ciidar ka amar qaata mahad cabaashe kaas oo ciidankiisu ay weerar ku qaadeen magaalada oo ay mehirad rasaas ku fureen waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in ciidankaasi qeybo kamidaba ay isdhiibeen oo ay u gacan galeen sc waxaan ku gudjirnaa qeyb hore warkeeadaaxog la helay ayaa waxay muujinaysaa in ururka shabaab ee dowlada federaalka iyo ciidamada deegaanku ay ku jebiyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta ee bartamaha soomaaliya in markaana ay u guurayaan deegaana ay u arkaan inay yihiin fursaddii ugu weynayd iyo sidoo kale difaacii ugu xoogga badnaa ee mustaqbalkooda iyo noloshooda sii dheeraynaya islamarkaana horseedaya in sannado badan ay duurka ka xukumaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka iyo sidoo kale inay sii qaadaan canshuuro iyo lacago dheeraada inay bulshada waxu kala xukumaan iyo sidoo kale inay fuliyaan afkaartooda gaarhka waxaana soo irbaxaya in saacadaha su-aadan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyaba ay jireen doonyo ka qulqulayee dhinaca badweynta hindiya ee deegaano ka tirsan jubbada hoose jubbada dhexe galgaduud iyo mudug halkaas oo ay kaga sii jahaysan yihiin deegaano kale shabeellaha hoosaasna waxuu ka mid yahay goobaha la aaminsan yahay inay doonyuhu ay ka baxayaan oo ay ka qaadeen doonyahaasi waxay ku wareegayaan dhinaca badweynta hindiya ee bariga caasimadda soomaaliya ilaa ay kaga gudbaan bariga gobolka galgaduud iyo koonfurta bari ee gobolka mudug iyagoo sii maraya xeebaha gobolka nugaal ee dhinaca bari ilaa ay kaga gudbaan bariga fog ee gobolka bari islamarkaana ay kasii wareegsadaan dhinaca gobolka sanaag halkaa oo ay doonayaan in ay ka samaystaan difaacyo adag wararkaannu helayna ayaa waxay muujinayaan walwal xooggan oo ku aadan in buuraha calmadowya calmiska aad iyo sidoo kale aaga degmada laas qoray ee gobolka sanaag ee xeebta badda cas markaan ay wajahayso qhatartii ugu weyneyd iyadoo weliba la xaqiijiyay in asbuucan ay baxayaan ku dhowaad soddon doonyood oo sidaa rag noucyo kala duwan leh loguama kooxa kala duwan leh kuwaas oo loogu talogalay in ay fariisimo kasii sameystaan dhinaca degaanada badda cas ee aaga gobolka sanaag waxaana arrintan ay kaga faa-iideysan doonaan inay faragelin ay ku sameeyaan dhulka buuraha leh iyagoo weliba difaacyo kala duwan iyo aaga ka sameysanaya bilaabayey qorsho ay ku ballaariyaan ciidankooda sidoo kalena sameynaya in ay ku dhex milmaan dhinacyada colaaddu ay ka dhexeyso ee c c iyo sidoo kale somalilan marar badan ayey dhacday in somalilan ay ku dhowaaqdo in ay ururada hubaysan ee ka dagaalamo koonfurta soomaaliya midkooda ay kula dagaalamayso laascaanood balse kooxda ayaa doonaysa markaan inay ka dhabayso iyagoo weliba la xaqiijiyey isaanadooda iyo hubkooda ay wataan raashinkooda iyo saadkooda doonyahaas ayaana waxay u baxeen siyaabo kala duwan iyadoo weliba goor hore la sameeyey nidaamkii iyo sidoo kale qorshihii ay ku joogi lahayeen buraha gobolka sanaag gobolka sanaag gobolka bari iyo sidoo kale qaybo ka mid a sool ayay isku sii ballaarin doontaa iyadoo weliba sidoo kale doonaysaa inay ka hortagto hab walba iyo qaab walba oo ay wada shaqeeyaan maamulada deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka intaba xaaladan ayaa la tilmaamay inay tahay mid ka dhalantay isla markaana ka abuurantay dagaalka aagga lascanood colaadaha ka bilowday aagga ciri gaaba iyo meelo kale kuwaasoo fursad siinaya ururku inuu ku dhex noolaado dhulka buuroleyda islamarkaana uu ka wareegsado deegaano kala duwan muuqaalka sheergare oo laegsaar la wadaag saaxiibada aragtida qaybta hoose nogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka nabadgaly